بسم الله حتنا هكذا وادا عشاركي أفرتن إتوضبات Practice and Progress Atharcity Ghost A public house which was recently bought by Mr. Ian Thompson is up for sale. Mr. Thompson is going to sell it because it is haunted. He told me that he could not go to sleep one night because he heard a strange noise coming from the park. The next morning, he found that the doors had been blocked by chairs and the furniture had been moved. Though Mr. Thompson had turned the lights off before he went to the bed, they were on in the morning. He also said that he had found 5 empty whisky bottles which the ghost must have drank the night before. When I suggested that some villagers must have come in for a free drink, Mr. Thompson shook his head. The villagers have told him that they will not accept the inn even if he gives it away. han rabta hadiga ee kuriitaha dhinta ee ka dhawaada casharkii 47aad buuga practice and progress kaaso isig ejay isinka dheegasan lahajada mike maxaaga af soomaaliga maalin eedan ingiriis ama maalin aadan ingiriis oo iyo garabka siyaayeen rabul ciise kasta ka u baahda maalmiinta nabadda iyo walbarashada jeel ardada qiimo igaayo leh casharkun 47aad waliba ka dhisanya walalinka saw auxiliary verbs ficile gurmudka ah i review tenses iyo tenisyada oo gadaalinka nagada wali tenis ee laha mari geeka waliba iska dayi doogna haddii ilaahay uu sakaraal nagada arday badan iyo su'aalo badan hanina nagday waliba layina maalmo wada casharka nin akriyo hayt waana nin dhamaayo hayt kulishay baaseji shaleedis midin akriyaasoo laakiin waliba fadaane sidii hor dhaambo owelkinka baranay intii garaamarka hal hal baasejka eray kasta meeli uus asal shay galow sidii baabuur matoor shay la furay garaash la dhigay hang ninka shal dhigdhigta codsigin hoobisaas ay hooba leera taas way oo helay anageek Atharcity Coast wali buha reer akaraadki oomanaayo ama reer akaraad oomanu Atharcity wali ba leeray oomanaanta leere ghostna wali buha reer akaraadu eray kun tersati oo oomanaanta ah afafka laatiinka eeda in shal gadiisayin hoobu tusaale ahaan hanqaadan ooman talyaaniga wali beerahin sonne af jarmalkan wali beerahin duikht si kastaba haato Atharcity Coast wali buu reer akaraadki oomanaayo a public house guru bulshaale ah ama guru aan ah onnin isku kooyow which gurugaaso was recently dhawaantan bought by usagadadi Mr. Ian Thompson lanka leeraw Ian Thompson gurugaas oo dhawaan nin isku kooyow usagadadi is up waliba anteeginya for sale bee anteeginya ganaawa anteeginya telefon ay di afwan telefon a public house guru aan e which was recently kaaso dhawaantun bought by usagadadi Mr. Ian Thompson lanka leero Ian Thompson is up for sale waliba anteeginya ganaawa anteeginya Mr. Thompson lanka leero is going to waliba fado haye ama waliba us sell iska gado haye it gurugaas iska gado haye because my wali it gurugaas ayo is waliba nagaday hunted guru jinni nagadi he told me waliba na in sheegay that he could not anti usan awoodo karno go anti us an kutaba to sleep if maani anti usan yifada karno ana in sheegi one night hal hamming anti usan yifada karno because my wali he us had waliba dheegay
a strange noise. Shangar liyab le degi, coming from Shangartasio okukoyas, the par, makhayad mbonaito bark. The next morning, hirabt higdina, he found walibahele that the doors, yodo ilbabe, had been blocked, liskagugui, by liskagugui, chairs, kursiya, amakurasta, and the furniture, alab mauntin omugayid lhaitana, had been moved, lishashal durji, liskawalagi. Kurasti o, ilbabe, liskagugui, mele ilbabe lakagalo, kurasti o, mani liskagugui, mele lakagalai, afafki o liskagugui. I alabti ol la shaldur yari. Though inkasto, Mr. Thompson, inkasto lankil erau Thompson had turned usidemi, the lights off, nalalka usidemi. Before kuhor, he went to bed, anti usa sarirta nsen, anti usa njifan akor inkasto usa nalatedemi. They nalalka were on daranayin, in the morning hirabti daranayin. Lankum nalatedemi. Kurasti tos alapti magayed habay sanayti hirabti madu usukoyen wali baragahe kurasti o ilbebe ko gohon alapti o la shaldurji nalateri o us madu us ifday daray wakoho baryayna da maani damiyay wakoho baryayna dari aragay maani madu us ifday nalateri dami lakin madu us akay yogo dari nyinganka kahi. He also us hata said wali baray hatta wali ba'aray mayari that inni he had found ma'ani inti usaheli 5 empty whiskey bottles shandala o khamre e whiskey noa kamida gamrada lere empty ni eberu bottles na daloyungu. He also usahata said wali ba'aray that he found that he had found inti usaheli 5 empty whiskey bottles shandala kambre'e on noa whiskey go ever and tu sell ya shag. Which dalialka so the ghost her akaratka must have wajib et drunk until your domain the night before haminki kor. When maddi ye eri lankan I suggested an hanjedi ama hajedi maddi an hajedi that some villagers any hano kumit e dadka deegaanka ama dadka tuulada hanu kamid ama dadka gareerada hanu kumid ee ilaa muqayada gareeri ka taale in dadka kumid ee han macni in dadka birshay oo kumid ee dadka gareerada must have come iyo kooyano am bonay toosoo kala walan macnay kor jumladu intii isku kooyan lamaadan bolan macnay kor must have come intii oo kooyan in for a free drink marku ngata intii kooyan ma intii oo kooyan len waldi walaagi wal dhamiyeli leey markan wali beeray macni must have come inti dadka haafada birsho kooyan in for a free drink macni abatan beslan eh macni iska waraabe. Mr. Thompson markii arintaasay anahan jeedi arma ama dadka haafada lay kooyano dhadhamen si beslan eh madi anahan jeedi wali beeray lankaasayow shuug wali ba lulay his head madu shee lulay marka ada shay diidinta madaga ada ruhaas haatis madagi ruhi madagi madi us ruhi. The villagers dadka haafada have told him wali ba an sheegana ha madaga ruhi. The villagers dadka haafada have told him wali ba an sheegana that they will not anti iyo accepting ogolaado doona the inn bi bitadas ama magayadas anti on ogolaado doona even hatta if he had us gives it away hadi us isku si hata antin ogoladan iyo wa hajidi arday madoka nagan hol badan sugas geek a thirsty ghost wali bor her akaraadki o manayo a thirsty ghost wali bal ka macnaayay her akaraadki o manay iyo la ka macnaaye a public house Gur'an e, which was recently bought by Kaso Dawantum Usagadadi. Mr. Ian Thompson, Lankalero Mr. Ian Thompson, is up for sale. Guruga Satu Oliba and Teganya, Ganna. Mr. Thompson, Lankalero Thompson,
is going to waliba fadohaye sel anti isku gada waliba isku gadohaye it gurigaasay isku gadohaye because my wali it is gurigaas waliba nagaday hunted guri jini nagaday. He told me waliba an in sheegay that he could not go to sleep until sanji fadokorno one night halhaming hata halhaming until sanji fadokorno in sheegi because my wali he had waliba deegay a strange noise shangarliable wadegi coming from shangartasayo oku koyasu the pa mugayada. The next morning hirabti higdi he found waliba helay that the doors waliba aragay iyodo ilbabe had been blocked by lakugoyi chairs kuras and the furniture alabma untana kanagadoy and the furniture alabma untana had been moved lash shaldurgi though inkasto Mr. Thompson lankirle erau had turned us iskadami the lights off nalate us iskadami before he went to bed kuhortantie kuhordanganti us even ama sarirtan sen they were on hatana daranayeng in the morning hirabti. He was also hata said walibe eray that ini he had found us aragi 5 empty whiskey bottles shandala or noa whiskey that kamrega len kasaw o ebere enti us aragi which dalayal kaso the ghost rare akaratka ama kamrega so rare akaratka must have drunk at tab enti us dami the night before haminku kuhorayt. When Madi I suggested an hajedi that some villagers enti hano kumid e datka haafadda ama datka gereroda tuulada must have come iyo isku koyano in for a free drink abatam beslan hang en iska kuwaraabeng marki an hajedi ama iska kuwaraabang madi an hajedi Mr. Thompson lankalero shuk didi ama ruhi his head madi shayar ruhi. The villagers that ka hafadu have told him waliba and shagana that they will not accept antiyong ogolada dongna the in mugayada sayo ama bibitadas even hata if hadi he gives it away hadi hata ususi anti ogoladan ya in shagi ardada qimo igayo leh wali no dhortan bageega naxwagiyu ko ajuusa tiri waliba leerahin abooda ka bilaawan ee walalinka saw article lama ingiibsama ingiriiska waliba jaree definite article iyo indefinite article ama qodobka qeexan indefinite article qodobkan qeexanayn ee waliba etaa indefinite article qodobka linka saw naxwaga ingiriiska iyo waa galaas Soomaali qabiilki eed aan garato laakin aqoonta iyo caluntina eed aan garato abtiriyowsha barato laakiin ma weeli lanka Soomaaliga geeka abtiriska dadka eed aan kasee lankun ayay lankun ahaa heewiyu lankun ayay lankun daarado lankun ayay lankun diru lankun ayay lankun reewu lankun ayay lankun qabiilka shanaado sidoo ho beeta ay ku eey mal waayo lankun heewiya waliba ku eey fulan lankun reewnga waliba kee sida lankun daarada waliba kee sida lankun dira waliba kee sida eeda linkase markan ee waliba waa article waliba ku sii etaa article linkasaw indefinite article la nahwa la eraw geega grammarka hoogga saaro hayna la leeyaa dalabka sida ardada daalibinti oo ay tersity waliba oo mungu tersity markii sidaas u naka qaadana ereygaas adjective ka sifada geebo badan iyo kaleeto naxwaga ingiriiska ha yeeshee ama saasayo haato inta ku sii eta adjective ay ku eta tersity waliba ku sii eta comparism adjective wala linka saw comparism adjective ka waliba tilmaamay sifada isbarbardhigow kaleere sifana sidii waliba waa ka sheegase unaati reed aynay ka nagane maga magayaal is sifo kale wal ka sheegas maayne ay ficil kaab hor leen baahda markan reed inin nagato hor andareer
comparism adjective uu erni comparism adjective ay ku sii eeta comparism adjective ka wali baan qiib samay lama qiibood oo la eraw scale adjective inan scale macnihi scale adjective ka gradable inan gradable komiisan la saaro kor iyo komiisan la saaro kor thersity markuu wali beeta adjective wali ba ku sii eeta scale adjective wali ba ku sii eeta gradable comparism adjective scale ka sii eeta oo gradable linka saw wali bana gradable link saar kor ah thirsty omen thirstier ka omen thirstiest ka omen saasa er korta hob hang nagan thirstiness hob un hang nagan no wali ban nagade noun magi nagade ha magi nagade markaas noun wali ba ku sii nagade wala linka saw abstract noun hob un sidoo kale aan dhignan wali ban nagade thirdly adverb nagade un laakin hadduu wali banna ku sayte thirsty ay ay thirsty adjective wali ba ku sii aya comparism adjective wali ba ku sii aya scale adjective gradable saasa inka abtiriyana ghost wali ba leeray reer akarad ay ay maalmo lankan lankan wali buu na hawlin ka saw noun magu maga ay ku ay magya badanyina wali ba leeray maga lin ka saw abstract noun inkasto abstract noun qiibo badan u sileya state quality action e leeyi hatan abstract noun iyo kerogeni un okay a public house yerne a ay et ha sheegi kanagade hatan laakiin sharciga saas eh a wali bo ha article link saw indefinite article public house lamaadun hoban isku qoban hal grammar aan weelo korno ho una shal qaadnona hal macni kibu koowa grammar shay gale se kasta bahato public walibu adjective hegi indic house na noun common noun laakin hatu isku qowdeen public house ye laha hal erey ku weele public house waliba nagaday mado dadka grammarianiska naxwiga ka takhasusi waliba leeyin public house mar waliba leeray compound noun nahwo linka saw marna waliba eraayana noun adjunct nahwo linka sayo noun leh ka jiido wal isla gordi which nahwoga glass which waliba ha hadisdo leen isticmaala waliba nagadaas relative pronoun wal leeraw laakin hatta relative pronoun hang malan isticmaalo hayo waliba leen isticmaalo haye relative adjective hol in baa dadna dad ka birshay grammarian isku wali ba iyona jumhuurto iska rehna anti relative adverb at laakin an wali ba gabe relative adjective nagadas relative ma arkayse pronoun nagadas okay was I at was asalhan wali ba koyti isa ka koyti wali ba dalatay verb wala eraw naxwi ingiriisku wali ba glass verb ay ku sii at verb link saw intransitive verb ay ku sii eeta lama dabiilashal galaas of verbka kamid ee intransitiveka waliba ku sii eeta auxiliary verb erekorna nagadaas madoono waliba lana verb to be iyadoo asal ahaan irregular verb eeta recently inta galaas recently waliba aha adverb naxwo linka saw ay ku sii eeta adverb of time naxwo la eraw both ay eeta waliba waa verb asal she baya ka koyti inta glass intransitive verb no walku weel dhada karo hob jumlada sadal iyo liin dhisaw eta markan ay ku sii eta by irregular verb eto by nahwugum by e usuna barasho goone e iyo in baahanya qiiba badan iyo nahwuga ingiriiska gale grammarian iska si badan iyo sharaxayn ereyga by laakin markan ka horeeyta by madawliba galaas ee naxwiga madawliba galay ama waliba madawliba galaas ee naxwiga linka saw preposition meeleeyo preposition kaaso asal shay si ay preposition of manner naxwiga linka saw waliba ordhanhan ka aragnay cashare birsho anti preposition iska le manner ka leen isticmaalay by sida dayuurada ee safare ma arkayse baabuurta ee tareenada inkasto hata by preposition of manner macnihi anaka sharoo hay hatana bayda qiimo badan ashal galaas
by madawali nagadaasi preposition oo meeleeye eh mar waliba nagadaasi adverb oo ficil kaab eh mar waliba nagadaasi adjective oo sife eh mar waliba nagadaasi noun oo maga eh by the naftiye markii la jamciyo hata shaluwa waliba nagadaasi bys wala linka saw oo plural she by markii plural ku weelo bys nagadaas si kastaba haato maalmo sida preposition of manner madii ay tan shaqayas sida madii adverb ay tan shaqayas mad sida markii adjective ay tan shaqayas sida madii noun ay tan shaqayas hadwal baan wali ba ka tusay hal tusaale wali ba ka tusay by the and fi soy by the markii ficil ad la isticmaalas ha I flew an wali ba ka duulay plane the you I flew an wali ba ka duulay by plane the yurad hatay markay adalata markaas preposition of manner nahwu linka saw isla goran ya tawiye markii iyo link isticmaalaw adverb ahan markii link isticmaalaw adverb markii iyo matalasu wali ba link isticmaalay wa maddi iyo isticmaal shaka koyo tusaalahan jumlada dareert the car baburka drove by baburka dhagaage haatiska argoayte by the markii iyo gadaal ku marta ficilka markaas adverb hangling isticmaale wali ba jarte mad iyo ling isticmaalow sifahan mad iyo ling isticmaalow na jart laakin wali ba kor mariyane mar ling isticmaalow magahan magahan mad ling isticmaalow magaba iyo la kor mariye tusaalahan meelun may aragayn by Mr. Ian Thompson markaas ayuu noun ahaan walan isticmaalo karo dadka naxwooga ka takhasusay sidii iyo leeyin marna wali ba leeyin isticmaalay adjective adjective markii leeyin isticmaalow wali ba ku hor maraase magaba madhoota ay ku hor maraas isla sadahata by Thompson hatiska iyo et markii ay jamceetana bys babal ka jamciye sheegni markuu si kastaba haato both by the sato wali bang isticmaalo korne hoblin baahda adjective ng isticmaalo korne may wali wali baa ka hor maro hayte magi ka hor marayt madono wali bang isticmaalo korne wala link saw preposition of manner meelayaga ay ficil suubiyo kun gadashode oo dhagaage eh iyo daba koyti haaska duub master ante grammar han galas master wali ba galase نحول لينك سو بنجويشن بنجوالتي أصلهان كاسو شرفان لينك هر مريو أما قضب هان لينك هر مريو مغا رجي إبلان تب ولي بجرع يان ميس ميس إيا ميسيس يجرت مستر ولي با أصلهان لحك قابي أبريفياشن جي ولي بو أما قابيس جي ولي لحن قابي ميستر ميسيس أو إيان لينك رو MSR مرود ولا لينك سو أما هن رابيت لك شرف أو مغاش هرتي ولي با لاك غابي ابريفيشن جي ولي بو لان غابي ميستريس مرودة سي كاستباتو ميستريس اصل اهان اريكم ولي با لها غابي او الفاديس ميسيس لها غابي قرنقي تمي تدوبات تاريك دي ميلادي دي تان هيتش ريغم اه تاريك دي ميلادي دي اما دوتك برشو انقرو داين تاريك دي غالة دي تاريك غالة لما جرتو كولي نبي إيسي إنه محمد الله كشال حسابي سيدو علماء دي دينتك كهال لرنين شاقاسو قرنقي تمي إتدبات يلا حقابي يدو مركاسيو لإستعمال جاري لي ميس أو إيانا مرودة ميستريس سيكاس بحاتو إريقون ميستر بنجواليتي هانا لين استعمالي أما بنجويشن ولا لين كسو نحوغا ثومسون مي إي أين ثومسون نفتيس بفضان أنتيونا نحو سوبن لان مغاشيو اين ثومسون ولي بو نحو لين كساو نونو نون كو غيب بدنان غيب سمي ولي با كوسي ايا بروبر نون اما مغا قاس او اس اي ات اس ولي بو فيبو انترنسيتيف فيبا كوسي اتا اوكزيلري فيبا كوسي اتا هولين با هادون فيب تو بي حتى وقت كان اوكزيلري هان مين شغايو هايتو verb to be and shagayas anti verb to be and shagayas on wali buwa tusala han jumlad Mr. Ian Thompson lanka leraw ha bugurigi usagadadi is wali buwa aya up
forko integin sail markaas ahaanshu gurigi integin ayu ganawa integin sidaas dartiye hata auxiliary ma eraano inkasto auxiliary asalhan ereyka madon isma doona nagadaasa hata verb to be wali banu ku si eta irregular verb wala linka saw up intan dalati up taas wali ban dalatay adverb an dalati adverb ay ku et adverb of wali ba keta adverb of manner ilan adverb ka lama badanye for I at for wali ba preposition meleyu meleya linka saw preposition of purpose meleya dandon ko wala link araw la kasaw sail may ay sail magu wa noun ay ku si ay abstract noun nahwa la era gale master hor dhaangahan sheegni hatana ka nagadon noy wa punctuality Thompson noun wali ba ku si ay nahwa la era common noun wali ba erfaday proper noun ya ku si ay common noun ma eh proper noun proper noun ay ku si ay proper noun wali ba ku si ay gender link saw masculine gender ya ku si ay wali ba taawiyay is anti ana sheegi kanagada waan verb wali ba ku si eta intransitive verb wali ba na ku si eta intransitive verb nahwuga link saw verb to be iyado asalahaagna gala korto auxiliary etana irregular verb antonymishe kan ka kor jeedo noli buu regular verb going ay eta going hobe jumlada afka liin dhisaw macnihi la fiiri transitive verb nagadaas balse hata ma eh irregular verb to ay eta preposition of direction nahwa linka saw sell nahwa gaw sell wali buu aha verb holla fadawna walka dhisa karo transitive verb inkastoo dadka naxwuga ka takhasusi birsho iyo eraayaan transitive verb has no division transitive verb ka maqibsamaw inkastoo iyo eraayaan unna hob unna enna bahada jumhurta badanon naxwuga ka takhasusti qib kumida enna wal qibiyo kora transitive verb wali balanna transitive verb can be divided transitive verb ka wal qibiyo kora iyado an dalil sidaana naxwuga linka saw double transitive verb ya intransitive complex transitive verb wali bajaran nahwa badan oo transitive verb ka aroraw hob transitive verb maqibs mawlaara double transitive verb iyo complex transitive verb iyo nahwa badan oo macni ana hata oga oo garadaw ante macni adilin link hele markaas wal isku farjeey may maya transitive verb kana wal qibi kor intransitive verb kana wal qibi kor unni sing ernisas markan sel wali ba eta irregular verb hata antonymy ee latan wali bo ha regular verb fiil hogansama korjeed it I eta it meelo badan galas wali ba jare pronoun wala eraw pronoun ya it eta pronoun ka bani usuna personal pronoun ya ku si eta it personal pronoun ku sedin gibsmay first person second person iyo third person la lingibiyay laakiin it ay ba ku si ata third person wala linka saw third person ay ku si ata hona ne erona singular ku si ata lana ay ku si ata hobna ne erona wali ba lana subject ya ku si ata ho ay ku si ata ne erona madona object ya naga dhaas lana gad gad yana ay ku si ata hona ne erona gender gala sa lana gender si ay neuter gender gala korta lana holin baahadona masculine gender iyo feminine gender gender ka labka ee iyo gender ka dhadiga ee ikan dhaxdhaxaadka ee kulli iska eta madona it waliba galaase anticipatory pronoun madi dadka leen isticmaalaw madi xayawaanka leen isticmaalawna impersonal pronoun iyo leere laakiin buugta badana ma qoraayeen naxwagaas haaska duub it madi iyo shile eta ada sheegti maalmow ay la ka jamciye it waliba la ka jamciyay they oh objective che yana madasnaga das dem making up tirina mise making up tirina king kan nagoy it wali ba pronoun wali ku si ata personal pronoun wali ba ku si ata third person wali ba ku si ata subject wali ba ku si ata hola for the object wali ba ku si ata singular plural she they nagade wali ba ku si ata gender she madus neuter gender nagade
modo masculine gender, modo feminine gender, anticipatory impersonal pronoun kulli yeske lanki dotku qabon email kay address jay useeyi adaminkrease@hotmail.com ha in ka diroy wali dooday u sagaba because I atelery because wali bua nahwo linka saw conjunction may wali nahwoga ingiriiska sideed qibod I kalkaliyasho sideed siyeed qibod waa noun wala linka saw maga pronoun maga inyal verb fiil adverb fiil kab adjective sifa sheega preposition meleeyo conjunction is hariri interjection I wala linka saw la yaab sheega oo weheliyaayan article iska qodobe sentences jumlado clauses ka oo la mid ah jumlado ah I wali lar ee oo naxwe ah phrases I wali la mid ah I conditional iska has ka duub because inta sideed qibad oo rugnaga naxwoga sideed tiir inta galaas waliba galaase naxwo linka saw conjunction oo hariiriye ah conjunction ka afar qibooda lin qibiye sida caadada ee to online shalka saw subordinating conjunction ko coordinating conjunction lamo correlative conjunction sidi I split conjunction naxwo linka saw haas ka duub una because ana ku sayte because inta galaas ma lamo because waliba galaase subordinating conjunction naxwo la eraw iyo galaas it hashegi kabood is hashegi kabood hunted adjective ho lafadan nahwoleyda barsha wali baaraayna attributive adjective asal kalata he ay ay he wali bua pronoun ay ku si et personal pronoun ay ku si et third person ay ku si et wala linka saw subject you ay ku si et singular ay ku si et gender ay ku si et masculine gender جمع شيء ما إيه جمع شان ذيو مركن told أي إيه told ولي بكو كوي تي tell و verb irregular verb antonymy شنا regularو me انت كو كوي تي me ولي بكو كوي تي أصلهان I يكو كوي تي برناو نو ولي بكو سي أتا personal برناو ولي بكو سي أتا first person شخصي كوبت wali ba ku si eta naxwo linka saw singular wali ba ku si eta object gender shan wali ba galay common gender that aa ay at that that diba badanga galas mado relative pronoun walan isticmaale marno wali ba lin isticmaalay demonstrative adjective marno wali ba lin isticmaalay demonstrative pronoun has ka duub hatta wali ba laha that demonstrative how for that demonstrative adjective galloy how for that demonstrative pronoun galloy dismaga how for that relative galloy pronoun he ay ay he lakin hat waqt al hadir kan he told me that he madi eta report speech hangan maani indirect speech hangan shagayo hayte relative pronoun hangan shagayo hayte that does he wali balana ha aragni could wali buha peculiar verb nahwo linka saw verb wali ba ku si ata intransitive verb nahwo linka saw modal verb ama peculiar verb macni verb ka ama ficilka qablaawaga ee asal jan wali ba koyte kan ho dadko bersheen wali ba eraayna jumhuurta nahwoga non continuous verb has ka qab yaayan dadka nahwoga macnihi aid ninka taqasusna laakin ficilkun kan iyako koy asal shay could kan iyako koy modamadonu could present ahaan lin isticmaale dadka saxaafada isticmaalo could asal shay wali buu kan iyako koy nahwu shayna wali buu peculiar verb ama verbs of modal verb it ha aragni is ha aragni to ha aragni preposition of direction inta ta ka shaagni sleep ayat sleep verb irregular verb one nahwagaw na one wali bu aha adjective wa tasifu sida sifa ka nagate may wali one night hal haming macni haming kuma sifa caadi ah ka sheego hay haming haming oo maga eh ya sifa caadi ah ka sheego hay haming ilaan magu
sifada ay wal ka sheegay samaga sifada ingiriis ka hor maras one night hal hamming ala sif hamming kun inta hal hamming ay tilmaamo hayt shileeto hay sidaas dartii one wali buuhan definite adjective night aa night wali buuhan noun nahwo linka saw magu ay ku sii ay nahwo linka saw abstract noun hamming mal qobada kor because aragne subordinating conjunction inta ay ta sheegni conjunction inta ay ta oo ku sii ay ta subordinating conjunction here aragne had inta kooyti here iyo kooyti had wali buuhan verb wa irregular verb eh aragne a definite article strange nahwagaw strange ficilkaas wali buuhan comparison adjective nahwo la iraw comparison adjective ya asal shay wali bana ku sii ata scale adjective or gradable eh wali bana antonyming eh non gradable iyado strange marna nagadaas adverb has kadu strange aragne nahwagi ya galas maaha ha horan dareer noise ay at noun abstract noun coming verb ay ku sii ay waliba ku sii aya irregular verb antonym shay regularu from preposition of direction the article waliba aha definite article pa ho an a definite article ka sheegi hali afyoy mataawiyo intii aan ka sheegi indefinite article a the na waliba aha definite article jamac shana the waliba la ka jamciyay he the definite article pa noun magu ay ku sii ay waliba aha common noun maga guudu waliba ku sii aya concrete noun all in kasaw gender shay place meelu the ha aragne next aa next nahwaga gale next waliba aha adverb of sequence nahwo link kasaw sequence adverb mbona taw adverb of sequence morning aa morning harab maha ha aa morning waliba aha markaas noun dadku birshayno waliba iraayna adverb of time iraayn laakiin si kastaba haato next morning hobless ka qobadona waliba nagadaas ahayn adverb of time he ha aragni found waliba ka koyte fine irregular verb antonym shay regularu that demonstrative pronoun adjective meeli adan dhigtob indirect speech nagadaas hariirinta qaabahaaneed hoba la fiiriyado demonstrative pronoun nagada korta the waliba article ha aragni doris noun ay ku sii ay common noun had inta ku koyti had waliba koyti have has marka basta kuwel had irregular verb been waliba verb to be waqtiga haadir kan verb to be oo basta oo irregular verb marmarna waliba nagadaase auxiliary verb blocked waliba ku koyay block oo goyo asal shaynu waliba aha regular verb regular verb antonym shay irregular by aa by preposition of manner walka macneeye marna waliba la ka macneeyay adverb marna waliba la ka macneeyay adjective si kastaba haato preposition of manner yak aan ay sida caadada eto ama shaqeed isba ambalanta by ama shaqeed yaba ambalanta adverb of manner na dadku bir shay galiyaayeen laakiin ana ma aqoonsinisaas chairs waliba noun ay ku sii ay common noun may ku sii ay concrete hay an aa an waliba ha subordinating mise coordinating su'aal badan ka taagin dadku waliba leeyna subordinating dadku waliba leeyna coordinating si kastaba haato kelmada an mar waliba la shaqeeyse correlative conjunction la shaqeeyse kasay markaasayow an shileed iyo mashaqeeyso wala shaqeeyo wala la kiray tusalahan markii aad la too kale both you and I hatiska lamaadan ba aad ii an madii aad la too markaas waliba nagadaas correlative conjunction laakiin waliba fadaane an shileediye nahwugi iyo galaas iyo liin baahanya markaasay waliba nagadaas
denating conjunction. Yenaga das an sheledi ha coordinating conjunction an e but e dadkaasi macni meelo isla maraayan has kadub horan dareeran maalinka geega waliba taawga intii suka dheerada doona arday hal dulqaado way di ha aragni furniture ayata furniture noun waliba ku si eta material noun eraan dadku barsha laakin common noun oo eh concrete wala taabado kor think common gender say think had ha aragni been ha aragni move verb regular verb into nimisha irregular though inkasto although meeli ada ka era fadi though walhan gaabi kor though nahwisha waliba aya subordinating conjunction nahwala inkasto mister ha aragni thompson ha aragni had ha aragni turned انت كوكوي regular verb فعل توسي وانتوني مشينا irregular verb دي ها ارقني lightis اي اي lightis مي اي lightis نالتو نالل ماها نحوك اسقلو مي اي noun وليبا كسي ايا abstract noun مغا معني واللين قوبة ذكرنو نال معني نالك if كوا اللين light nalka lambia lere lamba common noun walla qabado karo laakin light of think abstract noun nagade wali bajare fiil raha yo jar of aa of nahwi usayi may a of lama nahwi gale of madow wali banagadaase preposition nagadaas madono wali banagaday verb nagade waliba naxwooga dadka ka takhasusi eraayana adverb of manner nagade iyo leeyin markii iyo ficilka of ka daba mara markaas verb caadi ah laakiin maddi ficilka usku suubi walaal inkastoo discrimination macni shalgibi tusaale ahaan hob adater hatska take your feet off the table macni lugaaga ka qaad miiska haatiska markii aad la taa macnaheedu ficilka take eh i ofti wal shal dhantaali oftina gadaal ma marna oo macnaheedu jumlada table ma ka daw marna of sidaas dartii markaas preposition hangaling isticmaale horan dareernin before nahwiga iyo galaas ayata before subordinating conjunction galere he aragni went verb irregular verb to ha aragni preposition of direction bad common noun waliba ku sii ata concrete noun waliba ku sii ata gender linkasow neuter gender they ay ata pronoun ay ku sii ata personal pronoun ay ku sii ata third person ay ku sii ata subject ay ku sii ata plural gender she ay gender she waliba common gender war waliba ha verb ay ku sii ata verb to be haye marna may nagadaas auxiliary verb on ay ata preposition of place wal ka macneeye on in may ay in waliba ha adverb of place wa taqabki an ka jirt di inkastoo dadka barshayna preposition of place eraayan of manner na nagada kort ilaan markii doomo la ka safraw in aan isticmaale di ha aragni morning ha aragni he ha ay ha aragni also ay it also nahwulin ka saw conjunctive adverb nahwulin ka saw also e badajin otherwise e dadkaas isku meelo isla maraayan wali bajare set ay it say yak koyti irregular verb that ay it ha aragni he ay at haragni had found haragni five nahwagaw five waliba adjective waata waliba na kusi ata definite adjective empty ay at empty waliba nahwalin kasaw adjective ay kusi ata comparison adjective nahwal iraw empty faruq maani empty faruq aw hata faruq sun ever eh ever eh markii ata comparison adjective
scale adjective grad bala nagadas lakin hob iyo marna magi nagadase empty macni ficilkan empty ereygun hata adjective marna waliba nagadase verb nagadas emptying faruq jo nagadas verb markas kastay mar faruq jo marna faruqing faruq ew markan hata empty markii ata adjective waliba na adjective ku si ata nahwelin kasaw comparison adjective whiskey qamru qamrada noun common noun bottle is dalyalu noun common noun which ha aragni wali yeta di ha aragni ghost aragni master yeta master wali baha peculiar verb nahwelin kasaw have ha aragni drink drank yak koiti drank drink yak koiti wali baha verb verb to be sorry irregular verb di ha aragni night abstract ha aragni before ha aragni subordinating conjunction werni when met when mar madi su'al subiye yeta interrogative pronoun nagadas maddo maddona interrogative adjective nagadas madi hariri etana relative adverb nagadas I pronoun I ku si et personal pronoun I ku si et singular subject waliba ku si eta gender link asaw common gender jamac shan waliba ha we such as regular verb that haragni some ayat some hata sidii aan ka jarta wali baa indefinite adjective villagers noun common noun must ha aragni have aragni come ha aragni in ha aragni for ha aragni a ha aragni free ayat free nahwugi at ma ay free wali baa adjective sifu walibana hata eta comparison adjective or gradable scale adverb nagadas verb nagadas freeing horeyo markii leeyay drink ayat ha aragni master thompson shook shook waliba koyte shake or hawk eh verb irregular verb his nahwagaw his waliba ha possessive possessive pronoun nagadas maddo sida hob ling isticmaala si ka gadiisan sada laakin hata possessive adjective lahaanshaha sifadu possessive adjective head madu noun common noun the ha aragni villager is aragni have told ha aragni him ayat him pronoun personal pronoun third person waliba ku si ata object singular gender shan waliba ha common gender wala linka saw sorry masculine gender wala linka saw they ha aragni will ayat will auxiliary verb wala willing kasaw auxiliary verb haye not yet jumhurta nahwuga ka takhasustihana wali balayna grammarian iska not wali ba simple sentence you dadna wali balayna sentence adverb sentence adverb madidako madidaw an simple sentence laakin walaagu culaysa ka jar laakin simple adverb ya raajaha accept yet verb regular verb they are in maqayu common noun oh waliba balays eh even hatta even waliba asalhan meel la galaase wala linka saw also marmar may weli also even nahwu hal nahwu iska nagadaayan also markii adalata iyo even markii adalata oo conjunctive adverb eh istaw nagadaayan inkastoo marmar conjunction is qayb ku mid ah nagadaas sida dadka naxwooleyd iyo sheegayeen even if I at conditional conditional ay ku si at shanta qaybood oo conditionalka naxwooga qaybo ka dambeey galaayeen galaas hadii nagada lahayd present real conditional hadii nagada lahayd past real conditional hadii nagada lahayd present unreal conditional hadii nagala lahayd future possible iyo hadii nagala lahayd present past unreal conditional here are in a gif is asalshe gif iyo ka koyti irregular verb it ha aragne away I at away I at away wali buu aha
preposition meleye et number kow. Og opsoy. Number kow, preposition. Marna wali banagadase, adverb banagadase. Marna adverb, marna preposition. Lang isku opsoto corona, mejaro. Lakin, su'alaha bahasa wali beta, preposition ay kusiha et. Jumhurta qaar wali balayin, preposition of wali galase asalche, preposition of wali ba galase ha, compound preposition ak galase datko pirshe leyi. Datko pirshe wali ba eraya na, ma'a ha, preposition of adverb, wali erlai, adverb of man rab et, datko pirshe sida leyi. Lakin si kasta ba hato, away marna preposition marna, adverb فعل كاب نحوغا لينكا صو ولي بطاوياي انتي لسلا قردي وانا لسلا فهمي انين الهي لغنطيك بي سدي شرحادي نحوغا جيك لينكا قدسد انتي انا هنكو باح اثارستي كوست ولي بوها هير آكراتك اومن نايو اي بابلك هاوس قرو عان اي which was recently كاسود وانتون بوت باي اسحاقاد دي by Master Ayn Thamsom Lankal Erao is up for sale gurugas hatu waliba anteginya ganawa anteginya bea'u gurugas Master Thamsom Lankal Erao is going to waliba sell iska gadahaya it gurugas because my wali it's hunted guru jininagadi he told me waliba an in shagay that he could not go to sleep inti usanjif dhukorn one night helhaming because my wali had waliba dega a strange noise shangar layable coming from the par oku koyesa magayad the next morning hirabti higdi he found waliba helay ama waliba aragay that the doors yado ilbabe had been broken liska jarjari by chairs kuras and the furniture alab maunti magayad lahaytina had been moved la shalshal durji Though in Casto, Master Thompson Lankel Erao had turned Usudemi the lights off Nalate Usudemi before he went to bed. Kordang and Tus Sarirten Jifan. They were on Daranayang in the morning Hirapti. He also said Hata Uswaliba Erei that he had found Antius Heli Ama Aragi five empty whisk bottles Shandala o Khamre Ebere, which Shantaseo or Dala Ama Kamrega saw the ghost her Akharatka must have drunk. A hearty bunty of warabing the night before Haminki Kor. When Madi I suggested and Hajedi that some villagers in Nihano committed that Kahafad must have come, is Kukoyano in for a free drink, Sibesalang is Kurabang am Skurabang. Master Thompson Lankel Erao shook his head, Madisha Yaluli. The villagers that Kahafad have told him Oliba and Shagana that they will not accept. Inti iyo ang ogolado dong the in magayadas even hita if he gives it away. Hadi usa si Besalang is kabiha ta magayad. Comprehension and braces. Fahan gabangu. Answer ka jawaba lakari this question is sualagung in not more than walang kabadana in 70 words todawatang eray. Answer ka jawab this question is sualagung ka jawab in not more than walang kabadana in 70 words todawatang eray walang kabadana in ka jawab. What did Master Ayn Thompson my lankal erow Master Ayn Thompson buy usagada the recently dawantung? Is it hunted or not? May la say guru jinin nagadayus. May la say mel jinin nagatay. Mbona ito managan. Ah. Waliba tan said that ata. What is he going to do with it? Hata may fadoha inti sukusubi. Magayadas. May la say may fadoha yus inti sukusubi. Jawabta waliba limbehanya anti bat yaso in liniskiri. Wali balena Mr. Ayn Thompson Lankel Erao Ha Mr. Ayn Thompson Lankel Erao Ho una fadana bass voice anka ki jawab karno una fadana active voice A public house era karno guru aan e was recently yada wantun bought by wali bagadaday Mr. Ayn Thompson Lankel Erao but lacking it is hunted guru jinn nagadi so sidaas dartiye he is going to sell it wali ba fadoha anti isku gada jawaabti oo kooban a public house was bought by Mr. Ayn Thompson but it is hunted so he is going to sell it now saasu jawaabti oo boot
Lambar lama was there strange noise. Shankar layab le kajartai in the pa mugayada one night helhaming or not imbonai to makajaran. Was the room kolka in disorder. Mani nidam shake aldanae next morning hirapti hehikti bibit the halgolo sasa the remoite. Mugayada ba mil halgoleo. Mani lankan wali belia mugayada hirapti hehikti nidam shake aldanae. Oh, mani kolka kornidam dorano is kagasangahai. Jawaabtu wali buu lana not maani an iyo lafada intina niskiire. There was wali bajaray ha there was wali bajaray a strange noise shangar layab leh ka jirti in the par mugayada one night helhaming and the room kolkana was wali bahay in disorder ko nidaam darangahay iska gasan next morning hirabti higti. Jawaabtu oo kooban, there was a strange noise in the par one night and there was and the room was in disorder next morning. Lambert said, what else Michael did Master Thompson find? Master Thompson Michael usaheli. Su'alu? Lankil erow Master Thompson Michael heli. Ilan wal kale heli. Until le shaygo limbehanya. What else Michael Master Thompson lankil erow? Huh? Michael Master Thompson found a fine usaheli. He also usuhita found wali bihalay 5 empty whisk. Shan 5 empty whisk bottles. Shandala o khamre eber ehli. He also found 5 empty whisk bottles. Lambar afar. Does he believe us rumo is us maani amin sinya that some villagers until that committed that kaafada broke into the par mukayid hajibiyang and had a drink islamar kasna isku waraabeen or not bonayto maya wali balena he us does not believe marumaysan ama ma aaminsan that some villagers until that committed that kaafada broke into the par barka hajibiyang and had a drink islamar kasna isku waraabeen wali meeliyali macni lan aaminsan ma elankaas wali isla kasi taawye. Jawaabti oo kooban, wali buu he does not believe that some villagers broke into the par and had a drink. Lambar shan, does anybody of caste in the village oo gareerada rooga ama tuulada rooga want to faday buy intii usa gadada the inn mugaayadaas lan kasto gareerada rooga intii usa gadada faday ya naasiyaaga buhow analay naari diidiyari lankeeta koor langaata koor waliba leeray dagaalkii booranta ii abisiiniyadu waqtigii awawateedana fileere iyo warame ka dagaalami jiran dadka reer koonfur galbeed reewanka ee wiliisha soomaaliya difaaca jirana dad macnii dagaal adaga hayana markan wadani ah markaasa langaa waliba leerayhin olaha galay olkii markan olkii reewneed walaago reed hangnagaday reed markii malaago reed hangnagaday lankii waliba leeray geeda kori lanko kumid ee dadka reewnka olka ah olka ka jari markan amaaradii akoyti amaaradii hoba koyti he lankun u geed saaranga arageen warmoosho i bilaawyaashona wadadan markaasa waliba reena nagay bultee yare nagay bulteeda haddee nebeda jarteu afka amhaarada sida dadka amhaarada kasaw iyo sheegaan laakiinna markii nagee bultee haddee amhaaro walkale ka aaminsanaay walkalen aragay markaasa wali beeray nagee bultee hoob iyo ereen nagee bulteena may haytiyer iyo waliba kaaleena lan isku hoololay oo iska macnihii olkan ka jaray nagee bulteena may haytiyer naasiyaga buuhow geega analaynaari dhiday macnaasha ma intii aan naasi boqsadahay ama intii aan naasi wal ku sheegahay ma weli naasiyaga naftitiidayba ah haaska duub composition there's anybody macnii wax hadal la kasheenay macnii qof ka fadaayo maqaayadan intii isa gadada fadaw may eeyi ilaa maamajaru si beeslaange xataa there's anybody of caste
in the village oo tuulada roog wanted to buy the inn magaayada intiisu gadada faday. Jawaabtu wali buu ahaa nobody qofna wantis ma fadow to buy intiisu gadada. Nobody qofna in the village oo tuulada rooga wantis ma fadow. Mboonay taw ero korto nobody wants in the village qof tuulada rooga oo fadow ma jara to buy intiisu gadada inn magaayada. Dadku bershayna waliba eraayana anybody nobody qofna in the village oo tuulada rooga wantis ma fadow to buy intiisu gadada inn magaayada. Composition waliba alifaadu rewrite reading qora la keeri ama reading min guuri the following sentences jumlado ha dareeran using adagoo isticmaalaysa the joining words erayo walin iskiiraw in brackets oo goobo goobo ka jaran. Rewrite reading qor the following sentences jumlado ha dareeran reading min guuri la keeri using adagoo isticmaalaysa the joining words erayo walin iskiiraw in brackets oo goobo goobo ka jaran. Walis la qoradiya taawiye kasi ko one night helhaming Mr. Thompson lankale raw had waliba dheegay a noise shangara dheegi. He went downstairs walibana antabay ama andegay jaranjarta qiibta hoos kulli dabagahay guriga an iyo lafada intiinan iskiira. Jawaabta walibu ahaa one night helhaming Mr. Thompson waliba dheegay a noise shangara dheegi and he went downstairs jaranjarada hoos qiibta hoos an antabay. Lambar lama in the bar mugaayada five men shangafood were drinking iyo waliba waraabayeen whisky khamraga linkasa whisky waraabayeen. They did not see him iyo they iyo did not see ma aragna him usuma aragna but iyo lafada intiinan iskiira waliba lena in the bar magaayada gudaashe five men shang rag ee were drinking whisky shang langa gamraga whiskyga linkasa waraabay but lakin they did not see him they iyo did not see him usuma aragna. Lambar sedde Mr. Thompson lanka leero but waliba dhikay a sheet go ya dhikay over shanley dhikay shanley asalka go a dhikay over waliba go dul ilayn saaray his head madashay go a saaraday. He went into the bar mugaayada ambahay an iyo lafada intii nin iskiira. Mr. Thompson lanka leero but a sheet go ya dhikay over his head madashay go a suri and he went into the bar mugaayadan ambahay. Walis la kasee taawiye walis la goradiya taawiye waliba lana lambar afar the villagers dadka xaafada ama dadka gareerada run away roaring in fear opsil roaring iyago opsadaayan. They never came back iyo madoono mahanagan again mado kalena mahanagan an iyo lafada intiinan iskiira. The villagers dadka xaafada run away roaring in fear of still roaring and they never madonna came back again madonna red markala mahanka nagan. Arday waliba la hadeeray waqtigii magmaagdi reer Koonfur Galbeed Xasiin Gudbi Fanni Hoobba la er geekana waliba ka qaadaan magmaag gooyin yar yar ka qaadaan magmaagdu waliba kamid ee oo waliba hata qosayta dadka reer Koonfur Galbeed oorta dabroy allagana aabud macnihii oorta hoolaga anti aad ilaalsata sharafta i karaamada i dadnimada anti aad ilaalsata rabbigana caabuda waajiba ki ata hoo ada rabbigana caabudu waayta adina mis difaas taasa isku id macnihii wal iskiirungu caabudaadka ilaahay i karaamada i sharafta anti aad ilaalsata. Arday magmaagdi reewun kareen wali ka magmaagaday roonaba rabbi og roonaba hoobada laka dhibaayo aad aragta roonaba rabbi dhibkaasay laka dhibaayo roona rabbi og ilaahay nasarkiisiya sabar iyo sidleh iyo ka magmaagadaas reegayta sabarka laakiin xadalay naftatiidis hoobada awoodba qofkan inti aada sugoka kii had gudubi aada ka aarsata aayadda kin ogola aayadda waliba taray hoobada ilkoobi aadna adina ila ku badan ambiido ilalay ililay bi hooba ada abuuda la ay sidi iyo ling ay in islandka abuudis afiskan laakiin gadaala jara hoofadaasoon isku cafi karta hoobada cafis dalbatoona guunishay u taas malkiin diidan. Arday reewun wali ka magmaagaday
sabaro sagara jus tabartiyow sagarada jus jus tabartiyow arday magmaagda kala waliba gaadane sakar lanshay mumuk ha gobolledan konfur galbeed inkastoo 77 dadka birshay lah ka beeri hanan gumaysiga talyaaniga iyo hareed mareeno sheenay hatan anti galanta anka jarna dadka reewanka ama dadka reer konfur galbeed anti galanti anka jarna oo dulsho anka jarna hatan mumuk sakar lanshay mumuk saasa arday magmaagdiig tooli ba qaadane shimbir bi shimbir shee la buube ha erin jinjinga ndaagaw arday magmaagdiig to reewanka usaka magmaagadaw wali ba qaadane geeka asharkan 47 practice and progress shimbir buubaw badan mada abeesi ka dege shimbirka hoob us birig birigtis badat marka damba mada abeesi ka dege waana meela ka mootade ha waana tano suuganta soomaalida eraasa ee sanki ha deji i god mada shibileef malajeha gali ee santi mar walba bood boodo madashibeel i abeese i intii madashe madayaasho la leefo sheent galla yana malajeha gali ma dheer arday waliba magmaagdiigta qaadane oo waliba naqusayd soohandhunti abalingnage macnii soohan hoob dhunta abkii dadkii roogay reegaytaha ayaa lingnage arday magmaagdo meelun dadka culimaada diinta islaamkana ridiyaayeen walibwaa oo reegaytana ka magmaagadaas madoono galad ee madoono saxe tolka i kobtaa walka dhajare tolka shaydaan shay intii aad wala qaybsata ma ah laakiin hatana tolka waa bufaylay ka dhajaraas arday magmaadiig tooli ba qaadane maamule birsho hata ka jaran Soomaali oo macnii taabadaas tobaakil lanshe le jar boyme eh tobaakil lanshe le jar suuba faaliyadaad balya tufuday isgadgadiyay ha koonka tiigay tobaakil lanshe le jar boyme eh lankoo shiidago degan walba mahaysada beer mahaysada Soomaali wal us ayi male hatan wali baleeyaha haa barwaaqe kanoola saduu haa ani dalka hukume arday magmaagdiigta wali ba qaadaan ahaan tuug tuug ma geedaaw markan wali isbaraday soomaali mis geedasu magmaagdiigta wali buu taasan dhowtaa tuug la goobaday tala ma leh tan inka daran wali buu walbatsoy walbeela leta magmaagdiigta wali arday ka qaadaane waan gumur sheentii waaban malka gooryow magmaagda higta arday waliba qaadaane weerar hamiinada erafaday walan waa bariisade weerar hoobkooy waa kala lisuge tanka dambuyt oo un koonfur galbeed qaas ahaan taabadaas waliba waa weheensatoolay weel jeema korsadaas walibana raasii faday erayoodii usatiri abwaan maxamuud xaaji maxamed tarash oo usa koonfur galbeed dad jowlanka digaay oo eraay abwaan gaduudow gaaroga miini taale angalloy beertiye abwaan gaduudow goroonkii furugli'i intii gooban la beledka gaala wantiis godobliinka magadare meeliliin guuraayi gelgeli abooshe abwaan gaduudow gunudo su-aal ewaha kii game
waana godob ma ee ho galaaska andeerna loor galay ma ee widaayo ngas baytoy golla koowa taasa tan lamaadna abwaanka waliba haka hiray oonka digaw koonfur galbeed geedago way jeeliyaa inii liingadga diine hurnimo angoona ee ii inii godob agnoolada dabeelle guuhiyaas gardoraadiye geed meeloo karooga tiigeego dhaafti allow tiigeego dhaafti ma ah ereyoodaasay oo layaab kalena waliba ka burqdeenna abwaan maxamuud xaaji maxamed talash abwaanka waddaniga soomaaliyeed caanka ah oo reer koonfur galbeed asal shay iyo waanan dhaladi arday horaan dareeraana letter writing wargadasada lingarow right qora la kari name maga qor an home address iyo adresska ama ciwaanka guriga ka qor in the way habka qor they would appear iyo anka muuqada fadeen on an envelope baxshe key structure is for yaalka dhismiyaalka she is going iyo waliba fado hayte to swim across inti dabaalka gudubta the english channel kanaalka ingiriiska tomorrow berieto key structure 93 for dhismeedka 98 iyo ka arag deelkeeri workeri shaqaalada will have been completed waliba dhammaystiri doonana the new road is jididka cusub ama jidiyaalka cusub by the end dhammaadka of this year sanadkun key structure 96 for dhismeedka 98 ka aragtay may walaan lahaa ninkanaga way walaan lahaa ninkanagay macnihii waliba casharkaba usakadhisinya geegantay gadaal ninkanaga teenisyadii un hadhaafni maadaama unitkii lamaad dabayaaga au okay he acted usu waliba jilay as if he had never lived intii uusan ka noolana sidii intii uusan ka noolana in england before ingiriiska ta koor key structure 97 for dhismeedka 97 yaa ka arag deelkaari he said waliba eray that inii indirect report speech or indirect speech he told me waliba in sheegay he asked waliba i warsaday key structure 99 for dhismeedka 99 ka arag deelkaari if you ate haddii aad aamal lahaa timor walbadan and talked less hadalkagan hadalkana yaraada fadi we would both enjoy our dinner lamaadin ba cashadeen ka raaxaysan lahayni key structure for dhismeedka 101 bogol iko wax ka arag deelkaari must have to and need oo iyo dayr linkasow ambonayto nan continuous linkasow waliba ka aragday key structure 104 for dhismeedka 104 ka arag deelkaari have waliba ka aragday key structure 105 for dhismeedka hal ebershan can and are able to waliba ka aragday key structure for dhismeedka 107 107 a large sum of money base baaxadii bilirinta had been lost yal dunti waliba ka aragday key structure 111 for dhismeedka 101 exercises leeliyu underline hoosta ka hariga la keeri all the verbs dhammaan ficille in the passage oo qormeeda ka jara hoosta ka hariga revise reed anka ka nagoo la keeri nagtiinka suubi any key structures for dhismeedyo kasta macnihii reed anka nagoy you have forgotten ad hilmanti may weli waliba caam ee unit walmarka la dhammaa intii imtixaan la qaada laakiin aan hata misiin la roogo ogdaa imtixaanka siin iska qaadasan ama maalinka siin ka dhow oo luuqadda ingiriiska siin dhikaw iyo imtixaanka siin ka qaadow laakiin haddii aan isla roogo fani siin ka qaadan lahay taas shaka ma leh give siyala kari the correct form qaabka saxda ee siyala kari of the verbs ficilasi in brackets oo goobo goobo ka jaran do not refer to gadaal ininka ka nagato ee la kari to the passage qormeeda until you finish intii aad ku dhammaayasu the exercise layliga casharkii gadaal lahaagnaga taawiye a public house guri caan e which gurigaaso maylan meles which gurigaaso was recently eran kaasoo dhawaantan bowt by usagadadi by master ain thompson is up for sale hata beeca an teeganya ama gana master thompson lanka leeraw haye sell maylan waliba eran ahe master thompson is going to sell master thompson waliba isku gado haye it guriga because may weli it hunt maylan it is hunted gurigaas guri jini nagadi he told me walibana in sheegay waliba deegi daray jinni ka badan soomaali gobole birsho meel jinni aan badan waliba kamid ee la erayhin
gobolka waqooyi bari gobolka yaalo oo hata laakiin macni qarno meel la eraw ii meelun la eraw soomaali galbeed ii goboleedan koonfureed bay ii ada dhulkan baraaw ii macni wallay la sheega jaray kolley walna wal kada daraay warna jinni jara walna macnihi wal kada daraay dadaa beesa dadka ka amay dadna toona runbahaydi ana naftitiida waliba goobroogahay madoona gardho wal ka dhiki jaray oo maalan haayay goboleedasay waqooyi anaga ka shaqeeyay waqti intii aan muqdisho ka tabay madiin muqdisho ka tabay ka bacdishe waliba xusuusaday hamiin hamiino kumid ee anagoo iday rooga oo jiifo oo waliba taawiya shaqa ma jarna haminkaas jimaacii sabto waliba jimaaca hamiin jimaaca galaa hayti gurbaanga weeras gurbaanta markan amiinkii oo dhan macnihii markii ada amiinkii oo dhan macnihii weeras ii bulaanga weeras bulaankana erayada laka bulaamow masaxa korta hoba anaha kahoo is era inta koo jarta dhinigii ana dhegday injeediyo jarta shilada ile mahayna markaati lahayd waqtigoo unagoo yarna oo yaal kuleejahaynay boonkaay xaruntii dhalintii xaruntii kacaanka keligii taliyihii meel agraari lay boonkaay waliba ka yaale sida ceedadii eta meel shan kilomitr in jarta degmada baydhabo koonfur galbeed soomaaliya macnihii shan kilomitr in jarta xarumi ka yaala xarumo toona too midigdaha gobadaas markii ada baydhabo ku koyd angaraariya la ereto ciyaalkii kuleejada la kaxnaani jaray agoontii dhalinta kacaanka laakiin hataa agoontii reer koonfur galbeed toona waliba haytay biditaako gobadaas tijaabada beeraha la eri jaray fidinta beeraha la inkastaay angaraariyada tumisiyeedka gobol soomaali iyo beer abuurowka io sida beero liin beerow laka bari jiray cagafiiyo galabayaali markan waliba xusuusa anagoo yara hamiinkii o dhan xaruntaasi angaraariya ama fidinta beeraha waliba ku weeri jirtay gurbaan dam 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 waa ka hoo baryayna walba leh markan wal nooxaas noocaas haan e jaran markan hunted guri jinnu guri waliba xusuusade dadka dadshay macnihii iifadu waayeen guri markaasi la dhisay toddobaatan kun oo dollar saasaati laka dhisi soomaali meel ka mid a kiyaala mafada intii aan hata bartilmaama waliba goobroog ahaay intii gurigaasay dadkii iyo markii sida guriga fartalinka qaaday iyo degan hamiinkii laa ulay bir laha ku tumi roogu waayena markii dambe ijaar ragiise gala ereen ijaarkii haddana laha tumi beeselaan halka dego ereen dadkii beeselaanka degii lisaa ulilin qobsidii intii waa ka kabay oo maana ma aragaayan birla laabmaas laha ku tumi haddana markii dambe lan waardiya la jeeyay leeray gurigu balniin ilaali bes waardiyaagii beese dambe antoonye hamiinkii lama saasi liin qobsid intii waa ka laha tumaay besoo eray ana gurigun reed markii dambe gurigii oo cusub tarniilka layla ka fiigaday sidiis qashan qubla kuweeli jaran walaa iyo eh laakiin qur-aanka ka adag weliba leeyah he told me waliba ana in sheegay that inii he usukaan may ka bedelaan he told me waliba ana in sheegay that he could anti usu not to go to sleep usan jiifada korna one night halhaming because may weli he usu hear mayn bedelaan he had waliba dheegay strange noise shangarliyaab lee dheegay from the pa oo bark koyaso dheegay the next morning hiraabti higdi he find mayn bedelaan he found waliba aragay ama helay that the doris iyadoo ilbaabee block mayn bedelaan that the doris iyadoo ilbaabee hn had been blocked iyalana iyadoo ilbaabee lakaga gooyey by chairs kuras and the furniture alaab maacuntiina maylana move mayn bedelaan had been moved la shashal durji doo inkastoo master thompson lanka leerow tan mayn bedelaan meeles doo inkastoo master thompson lanka leerow had tanned usa dami the lights of nalate usa dami before he kahor intii usa go mayn bedelaan went to bed kahor intii usa sariirta injiifan ama anseena day iyo b mayn bedelaan day war on daaranayan in the morning hiraabti he also usa say waliba eray mayn bedelaan he also say waliba bedelaane he also said iyo eran xataa waliba usa eray that he find may that he had found intii usa heli that he had found intii usa heli five empty whisk battle shan dhala oo khamraga whiskiga oo eber eh which dhalayaalkasoo ama khamragaasoo
the ghost reer aakharaadka haaf ma inbedelaana ha which macnihii qamragaaso the ghost reer aakhiraadka must have drunk waajib ba eta intii iyo waraabeen master thompson a free drink si beeslang eh for a free drink thompson lan ka leeraw ha maya af drunk intii iyo waraabeen the night before aminka kor when madi I and suggest my when I suggested markii aan talahaan hanjeedii that some villagers amarlay dadka reer gereerada must come maynka bedelaan meeles amarlay dadka gereerada must have come in for a free drink amarlay dadka gereerada intii in iskuwayn sabeysalan ay waraabeen madi aan hanjeedayna master thompson lan kale raw shake ma shook yan bedelaan waliba lulay his head madashay ruuxi ama lulay the villagers dadka xaafada tell me bedelaan told him waliba an sheegana that they not maybe they will not accept until you ogolaado doona the in mugaayadas iyo ogolaado doona even hatta if hadii he us give maybe bedelaan is he if he give is hadii us kasi it magaayada ama hadii us is kasi hatta si beesalaan aamal give see the carry the correct form qaabka saxda ah see of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan see rogna ko by the end of the next year dhamaadka sanadka hadareere they iyo finish mailan by the end of the next year yelan dhamaadka sanadka hadareere they will have finished iyo wali ba dhamaayo doonana work shaqeeda on the new stadium oo garoonka cusub ama goobta cusub tennis kun tennis ka tumi ko wadu linka so future perfect tense lama if you break hadii aad jibid this window dariishadun you would have to pay anti aad bidu garash for it iyadaas garash je ama in bedelan afwan ha if you hadii aad if you have if you broke hadii aad jibid ha if you will break a record if you will break hadi ad jibid ama sidii ka dhaaf kort if you break this window hadi ad dariishadu jibid you would have to pay for it adi bias lambar said he would enjoy usaka raaxaysado doona the concert riwaayada ka raaxaysado doona if hadi he us be present wa hadir ay ma in bedelan if macni wali balana he would enjoy usaka raaxaysado lahay the concert riwaayada ka raaxaysada lahay if he were present hadii us haadir haada lahay conditional afar if you hadii aad can help me aad I kaalmay korto I would be grateful eedan ka faraxsanaad lahay maylan if you could help me hadii aad I caawi kor lahayti I would be grateful ana ka faraxsanaad lahay d sablay galgaliya la kari mustn't or needn't gali in these sentences jumlado ugu gali ha mustn't you needn't lamadaba waajib anagaas laakin shall fududin I and dash dash go to bed sarirta macni anbahe anti an anbaha sarirta late tonight oo ku martam I have to get up early tomorrow may bedelan I and must waliba I waajib eh ah I and must waliba I waajib go to bed sarirta anti an anbaha late tonight oo ku mardamba I have to get up anti ana toosu early tomorrow isqobadaas ay warkaas isqobaday hadii aan erna ka waran I ana needn't ma eh go to bed anti sariirta ana anbaha late tomorrow late tonight oo ku mardamba anti ana sariirta anbaha ma eh oo macni sariirta goordan anti ana jiifada ma eh I have to get up early tomorrow bariito haraabti hore anti ana toosu ya waajib ye saasa saxan markan I needn't ana ma eh ma macni miin eh go to bed anti ana sariirta anbaha late tonight oo ku mardanba ama waqti dambe anti ana jiifada ma eh may weeli I have to get up anti ana ka haw early tomorrow birsa horki lambar lama you ada dash dash finish your soup ha food ka ama maraga anti ada dhamaysato if you don't like it hadii aad anjeelin you must finish adu waliba ki waajib ee raane inta aad dhamaayt your soup food ka if you don't like it hadii aad anjeelin
Mbona ito, you are the needn't mabe me e finish inti ada dama it your soup. Maraga inti ada dama isa tamabe me e, if you don't like it, hadi ada njelein. Lakin, jumlid dhara kannaga neng maas ti mahayne maas anti haiti. Afwan. Qofka bili adam ke wala il dufu kora. Ma'aniya ay anna maas anti, yelle ne meles. Anna mabe wajib mi e, mabe me e, go to bed. Sarirta anti ana ambaha maba mi late tonight oo kum mar damba anti ada oo kum mar do damba anti ana jifada maba mi eh may weli may mar damba anti ana jifada indide may weli I have to get up anti ana kaho early tomorrow berito hirabti sa hirabut kinti ana saharu sasu intana wali bagliyane you needn't finish ada wajib ma maki eh making eba anti ada dama it your soup food can't tell that my system if you don't like it hadiyan jeelayn markantan koowad I mustn't you tan lamaadna needn't e read akri la kari this paragraph or madum akri then markaad akri da kubadisha answer ka jawaab the question is below su'aalo hoos ka qoran what are these people looking at dadku may fiiriyo hayaan I asked George ya George warsadi I don't know ana makasaw George answered George wali ba ka jawaabay I don't know ana makasaw George answered George Oliver kujawabay sadah dareer I think an Oliver ka alay a new road jid usuban is being built yalla de so high it will be finished soon it jid kasay will be finished Oliver la damaye done soon dhawan George lankal eraw an I anib join it Oliver kabirnay the crowd bulshada kabirni ama bulshada kamid noqoni all these people dadkan oo dhan are very silly eedi eeda naasin ngayin naasu ha dadkan dhan macnihi dogomu ha dadkan dhan dogomu ay ana whispered waliba aan fuujiyay ha whisper fuujada leere to George Georgi aan fuuji aan weeri they are looking at they are iyo looking into waliba fiiriyo hayana an empty hole good oh faruq e firyo hayan hole good ka leere empty ne faruq number 4 some people dot ko bershey am bonay to gib kumida dadka enjoy wali ba karaahi sidayna watching others work maani gib kumida dadka wali ba karaahi sidayna fiirsadawka shaqooyin kala George said, George is as eri. Half an hour passed. Saad do barshe nusu saa ba tabti. Suddenly, madibu, George said to me, George wali bay eri, hurry up. So don't dagi marki bati, hurry up ya eri. Deg, maani, ha daksoy. Ha deg deg ha kurang. We have been here on for, meilung wali bay rognay. Half an hour. Nusu saa rognay meilung ha daksoy. Then he added ka baadishana wali ba hadalka ka daray there is nothing walba majaran to see walla ka aragaw in an empty hole good faruq e walla ka aragaw majaro yari hatana I don't want ana mafado to go yet inti ana hadaba I answered yak jawabi it's very interesting either he san letter question is su'aal yala bay markan ko what did I ask George George may warsadi shaqeedun adi asking at what did George answer George Mike jawabi what did he think usmayka ale maari passage kun akriyas tan hor what did I may an ask George George may warsidi ha may an warsidi George why did what did George answer George Mike jawabi what did he think Mike ale us number 7 why did I tell George May George and Uncle Shaggy that all those people until that case or done were very silly. You eat nothing high. What did George say? George may eri. Number shang. How much time passed? What until that number? What did George tell me to do? George may in Shaggy until an soupy. How long had we been there? What until that number? Let's say unrogni. What did he add? May kadari. What did I answer? May kichuabi. Fadaase ma inta anakin kaalmay hanga kin kaalmayan madiyasu markan arday
waliba taawiya intii la fahmay atharsity coast atharsity atharsity ghost a public house which was recently bought by Mr. Ian Thompson is up for sale. Mr. Thompson is going to sell it because it's haunted. He told me that he could not go to sleep one night because he had a strange noise coming from the park. The next morning, he found that the doors had been blocked by chairs and the furniture had been moved. Though Mr. Thompson had turned the lights off before he went to bed, they were on in the morning. He also said that he had found 5 empty whiskey bottles which the ghost must have drank the night before. When I suggested that some villagers must have come in for a free drink, Mr. Thompson shook his head. The villagers have told him that they will not accept the inn even if he gives it away. Han raabta hadhiga iyo kuriitaha dhinta ee asharkii 30 asar asharkii 47 oo ciwaanshay High Atharsity Coast Book Practice and Progress oo ku mid ah Book Wing and New Concept English Book arday asharkan geeka meelunga ka egiye walibana asharkun Rabbul Cizze ka sokow Hasiin Gudbiyaayay maalin eedan Ingiriis oo isin ejeyinka baratan lamaada lahjadood Mike im haaga anti usa hasiinka gudbiisinka ka faa'iideysay beeslaan ee luqadda Ingiriiska oo dibka badan ardada qiimo igaayo le maalinka waliba garabka siiyay baahda maalmiinta nabadda iyo walbarashada jeel sidoo haato hobbiisinka baahantin buugun af Soomaali isugu ka fasiray may im haaga lamaada lahjadood oo af Ingiriisi iyo af Soomaali iska fasiray hobada daneeyasta luqadda Ingiriiska waliba ni kala riri kortay oo halka dalbado kortay si adan hel buugun officering email iwansho iyo eeyin adam adan luflufate at hotmail.com mbonayto adam increase at hotmail.com mbonayto macallinka lugay at hotmail.com ardada qiimo igaayo le isla markii una aragna codsigin unuun waliba siin ballan gaadan hooban naftan ni jarta intii una sadan ka dhaqsiya badan shanta gaaradood meel walba ad roobta mi in magaala hakii deersina bani aadan la iyo qofka bili aadam ka galad an roogu Rabbul Cizze yaan galdamaana ii inta usa dooni oo usa xafdi ambiyadis kumid eh. Galdama korna, hobi unna wal galadna. Niin dalilink shaleediya, dalil ogolna lakin dalilink nogatoy toa wallaka disayo. Inti isan si sharaf leha nika laharirtang. Wal niin sahadang may wale of agon kudang male ingiris kuali baka magmagaday. Never too old to learn. Maani wal barasha wal ngwina day ma malka wina daw. Sadaas tartiya unnugu unkiyar hobi unna. Maani wal galadna ama wal tale eh hanni darsa daw unu ogolna wana kagaada naana shish saraf leh may wali waliba dalkan la burbur sunya maani inti wal maani dalkan sababti usi la burbur sunya ba waliba ata inti unu isa dalilana lay o wali maani burburiyan lakin wal ini sidisan lakin waliba limbahanya wana la dalila dalilana nagata toa wal laka higajia laka disaw ardada gimo gaya leh asharki afartan itadawad meeling iya ninka danya nafta iya naftin wali ba ndir darimay rabu ku obsi intamay wali damantin wali ba njerni jitki akhara sahadana batsay safarki eedan deriye amalkin ilahay dartis angawai may wali kanoadan amal falasa daradis ee buwina arago haya adinaka arago haya hamulkan iska yaray ama iska yaray nang may wali kalkalaga la korodono ko eed nkakangu arday Salaamu Allahi alaykum wasiin laha asharkun asharka higa kohor hobu unanana shalgaadada nafta wali inis dibilay mamal issiine wali ba ballantan eta asharkan kan kohor hobu unanana shalgaada jannatul firdawsa